diudbax loogu soo horjeedo hirshabeelle ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar, iyadoona diudbaxaasi loogu soo horjeeday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka hirshabeelle. Sida warbixintan uu ku dhammaystirayo wariyaheena Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed. Cabdishakuur Shaasha. ku dhawaad 20 sano ayuu shaqeynayay isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar, waxaana lagu daaweynayay bukaanada magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos imaada laga keeno. Waana isbitaalka ugu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku yaala, waxaana goobta isbitaalku uu ku yaalo la sheegay in ay ahayd goob ay deganaayeen mas-uuliyiinta dawladda xilligii dawladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Warqad ka soo baxday dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la sheegay in ay soo gaartay isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar, waxaana warqaddaasi lagu sheegay in mas-uuliyiinta isbitaalka ay isaga baxaan isbitaalkaasi isla markaasina ay kala baxaan bukaanadooda. Agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar ayaa ciidamada waxay u taxaabeen xabsiga, waxaana xariga loo geystay kadib dhacay dibadbax ballaaran oo ay soo abaabuleen qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyaga oo diidan in goobtaasi isbitaalka loo beddelo xarumo ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba wardoonyaasha Africa Cable TV ayaa gaaray isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar, waxaana ay kula kulmeen bukaanno badan oo markaasi isbitaalka jiifay. Ehelada bukaanadaasi ayaa Africa Cable TV u sheegay in isbitaalkani uu yahay isbitaal ummadda wax weyn u haya, isla markaasina ay doonayaan in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka raadsato goobo kale. Muuse Xuseen Macalla Abdulle, anigaana kula jira isbitaalka dhowr midi ah kusoo dhacday, marka in kalkaaliyaasha oo isbitaalka ah in nagu caawiyaan daawooyin iyo waxyaabo gargaara, marka hadda haweena waa caafimaad ka mid ahay, waa noola qalay, waa noola sameeyey dhowr midi oo waxna caloosha ku yiileen, waxna ku yiileen samanka iyo madaxa iyo waxna waa noola dalay, waxna waa noola qalay, hadda waa caafimaad qabya. Okay, hadda marka waa rajaan leenahay. Marka sideedaba hadda haddu waa la xiraa dilada xadiin diinan aanu meelan diinan ma hayno, meesha waa tuulaan ka nimid anugu tuuliga oo ka nimid. Marka haddii dilka haddii wax noqon waaya ayaa kale wax noo qabnaa, anugu waxaan jeclaa in meeshaan aan iska joogno nagu baaniyo wax nagu qabto, saasaan jecelnaa anugu. Waana qabannaa dadka badanaanba kii lugu soo jabo oo fuli kusoo dhaco, kii midis lasoo dhabo, kii makhri lasoo dhabo, yankaas waa. Marka hadda gabadha tana aad u jeedin calooshay ka jeexan tahay, xagee la geynayaa? Haddii waa la xiraa lida xagee aadaa? Wax iska mahayso, abaarna waa dhacday oo sideedaba madan waxaa keenaa dambada. Hadda waxaan u mahadnaqayni isbitaalka dadka jooga madaxda oo wax nala qabtay. Haa, marka taas waxaan iska jecelinaa inay dib ugu dhigaan haddii loola waayo, maxaa yeelay waxaan yeelana mari karno, laakiin waa dadkii shaqaalaha meelaha haddii wax loo qabtay anagu mahad weynba wuxulinayo waa ku faraxsanna. Haddii haddaa la leeyahay waaba la bedelo hada leeyahy maxaa la gaar xaqiqiininaan waa annaga in naloo raro isbitaalkeennii la yidhaa gobol buu ahaan jiray waa in laga guuraa, ma aha midna anfacayso. Annaga 26 sano waxaan ilaalsanaynay beertii guulooyaasha oo magaalada bartamaheeda noqotay. Waxaa iibsaday nimankii maamulka gobolka isku sheegahayay, waxaa laga dhigay loo qaybiyey beero oo calaa boos $1,200 la siistay, dowladdii dhacdayna loogu sheekeeyey $2,000,000 oo lacaga in lagu gaday. Agaasimihii isbitaalka waa la xiray, agaasimihii xigaankii waa la xiray, habeen madow afduub annaga waxa noogu dambaysay. Xitaa nagama dhicin Jowhar haddaan nahay ilaa iyo 26 sano 27 sano gudaha lugaha la galnay, kama dhicin afduub wax la yidhaah. Habeen bar nin mas-uula oo gurigiisii lagala baxay maya, wax aan ogolnahay ama aanu adkaysan karno ma laha. Mas-uuliyiinta haddii la xirto annaga shacabkaana kama hadlaynala dul maraaya. Waxaan ka codsanaynaa isbitaalkaas wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
iyo baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayna hadaan ay shacabkii magaalada ee u dhashay deganaa ku dhalay arruurteedii baa taal waalidinteena yaal walaalaha iyaga yaalo kala baxa xagee geeyneyna xali saddex saac goor ay ahayd ayaa lagala baxay gurigiisa la xiray ee xasan mahad oo ah sarkaalkii ugu sarreeyay intersos waana la xiray ujeedada loo xirayna wax kale maaha wasiirka arrimaha gudaha ama maalmahan wuxuu taagnaa in xataa warqad oo caddayn ah ahayna uu leeyahay ha laga guuriyo isbitaalka Gaguura si deegaan iyo xafiis ay ugu dhigtaan isbitaalkan weyn ee ku yaalla magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in loo beddeli rabo xarumo xafiisya oo ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Shabeelle ee dhawaan la magacaabay waxaana jira goobo badan oo dan guuda oo ku yaalla magaalada hase ahaatee lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa in dowlad goboleedka Shabeelle ay maayeen bido in goob isbitaal ay u beddesho xarun ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Shabeelle